kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo fadhi weeriya dunida oo dhan daawadayaal qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena maanta waxa ugu waaweyn dunida oo aflabadii ka yadhay go'aanka Iran ee ku doonaysa inay dib uga gurato heshiiska JCPOA Mareykanka waxa uu sheegay in uusan dagaal la galo Iran uusan doonayn laakiin dadku ku khasbayso inuu istaafaco kadib waxa ay ugu yeedheen daandaansiga Iran dalalka ay ka mid tahay Kuwaitna waxa ay shir degdeg ah ugu yeedheen golaha amniga qaramada midoobay laajiga xaaladda dhinaca diblomaasiyadda dalka South Africa iyo doorashadii halkaas ka socotay iyo qodobada ugu dambeeyay cidda ku horeysa daawadayaal ayaa ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan daawadayaal warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee geenka gandanida dhan daawada shaqimaha la hadii Allah idmo aan waxaan rabaa inaan ogeysiis kooban halkan iyo wargelin kooban aan ku siiyo horta ugu horeen hadii la hadmo daawadayaal maalinta horta jimcaha ah falanqaynta waxa ay ku saabsan tahay dalka Ethiopia guud ahaan iyo gobolka Soomaalida gaar ahaan haday tahay arinta shidaalka cusub haday tahay siyaasadii hore haday tahay heshiisyadii jabhadaha lala galay ee jabhadaha ONLF iyo hay'adda jabhada kale ee dhinaca oromada ayagana heshiisyadii oo laga baxay badankoodii iyo waliba qalaalasaha gudaha Ethiopia ka jira iyo bal inta ama yaani saamiga ay dadka Soomaalida ay ka helayaan shidaalkan gobolka laga helay Soomaalida sidoo kale na khilaafyada xoogan iyo sababta ururka talada haya ee EPRDF ay Soomaalidu uga maqan tahay iyo waliba arrimo kale macluumaadkaas oo dhan waxa ay noo haya khabiir arrimaha geeska Afrika arrimahaasi ka faalooda ayaa inoo tafasiishaas ina sii doona marka adawada shaqmaan waxa ay ku wargelinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya barnaamijka kasoo qayb qaadashadiisa waxay ka dambeyd doontaa marka barnaamijka daawataan tusaale ahaan adigoo garanaya qodobka aad ka hadlisid madama xogaha jawaareer badan oo dhowr jeer yimid soo kana dadku hadal ay mowduucyo kale ka hadlaan haatan iyo wixii ka dambeeya habeenka jimcaha maalinta jimcaha waxa daawad doonta barnaamijka falanqaynta kadib marka falanqaynta daawato ee falanqaynta ku dhamaato ayaad codkaaga aragtidaada ku saabsan ayaa soo dhiibanaysaa adoo lambarka WhatsApp-ka ah kusoo duubaya codkaaga maalinta sabtidana waa la soo deynayaa marka barnaamijkaas falanqaynta doodada shacab ama dadkii iyo yaani afkaartiina waxaad ka tiraahday kolka dadka shaqmaha waxaad ka codsanaa horta lambarka inay soo wicin koob marka labaad dadka shaqmaha waxaan kala wad ka codsanaa inaad codkiina soo kooftaan laba saddex waxaan ka codsanaa inaad codka aad soo duubasan noqdo cod nool oo kor qaadan oo fiican oo runtii qodobaysan isla markaana adoo fahansan wixii uu qofka arinta falanqaynaya oo ka hadlay inaad wixii aad ugu aad ka fahansantahay iyo wixii ra'yigaaga iyo wixii yacni markaasi aad ka ogtahay aad ka soo hadasho marka codadka waxaad soo diri doontaan ugu dambeyn waxaad soo diri doontaan hadii Alla idmo habeenka waxaad soo diri doontaan uu jimcuhu si baxay sabti soo galayso ugu dambeyn xilligaas laga rabaa inaad codkaaga u soo diro ama ugu dambeyn subaxnimada hore ee sabtida marka geeska Afrika waa saacad lagu xisaabtamayaa oo geeska Afrika markay tahay waay geeska Afrika markay tahay waay dadka qiimaha leh saasayn isku ognahay aan ku sii qoray wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa 9kii bishii May 2019 waa markii barnaamijkeena falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaanka dunida dhan dadka qiimaha leh Turkigu waxa uu sheegay in 2020 uu diri doono markaasi dayax gacmeed dhinaca isgaarsiinta ah oo la yiraahdo Turkisat ayaa sheegay in bartamaha sanadka dambe ay hawada u gami doonaan isla markaana lagu farsameeyay dayax gacmeedkan waxa lagu farsameeyay gudaha dalka Mareykanka balse waxa iska kaashaday ayay yiraahdeen shirkadda Airbus Defense and Space la yiraahdo iskada diyaaradda Airbus qaybteeda waaxda difaaca iyo hawada iyo waliba waxa la yiraahdo dalalka Faransiiska iyo dalka Britain hase yeeshee waxa loo hibeeyay gantaalkan ama loo hibeeyay markaas dayax gacmeedkan dalka Turkiga oo ayagu khubarada ugu badnaa iska lahaa khubarada ugu badan ee Turkiga ah ayaa waxa ay sheegeen in ay sanadka dambe bartamihiisa ay diri doonaan Turkisat 5A kale yiraahdo oo ah gantaalkii afraad ee dayax gacmeeda ay Turkigu hawada sare u diraan waxayna sheegeen in laga gami doono gobolka Florida ee koonfurta dalka Mareykanka sida markaa ay markaasii ay u noqon doono mid ay ka faa'iideystaan ayaa la yiri warbaahinta dalalka waxa la yiri Yurub bariga dhexe bariga Afrika iyo waliba waxa la yiri qaybaha waqooyiga Afrika kamida sidoo kale dalalka Asia ay kamid tahay waxaana ka faa'iideysan doona baa la yiri telefishinada ama muqbahiyash idaacadaha kale iyo waliba ayagoo bixi doona ayaa la yiri qalab markaasii dhinaca markaasii waxa loo yaqaano kilowattska ama waxyaalaha yacni warbaahinta la xiriira ay bixi doonaan markaasi ama laamaha gaagaaban ee dabcan ay tahay inay siiyaan oo ay ka mid tahay TV-yada inay siiyaan inay qaadaan TV-yada oo ay siiyaan wireless yacni ha wireless inay siiyaan ayay ka mid tahay taasoo lagu sii doono baa la yiri qiimo aad iyo aad u jaban
qiimo aad iyo aad jaban ayaa TV-gaagu ku heli doona hada TV haysatid oo doonisidna TV aad la xiriirtaad ila cad markaasi aad kala doonisidna waxa ayadana ay tahay bari qiimo aad iyo aad jaban ayuu noqon doonaa si turkigu ay doonayaan waxaan rabaa inaan soo qabsadaan halkan naga soo taan wararkii ugu dambeeyay dalka South Africana waxa soo afmeermay codayntii iyadoo la bilaabay hadeerta tirinta codadka dalka South Africa ee qaarada Afrika qaybteeda konfereed ku yaalay sidoo kale magaci guud ahaan gobolka Afrika konfer Afrika oo dhan qaatay codbixiyasha ayaa soo afmeeray 25 sano kadib codayn markaas xor ah oo markale dalkaas ka dhacsatay iyo intii uu ka soo baxay midab kala soo xoogganaa ee cadaanku ay ku hayjireen dadka afrikaanka ee dalkaasi u badan si kastaba ha noqotee gudiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi independent electoral commission leedahay IEC ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu dambeyn soo day doonaan doorashada natiijadeeda bisha maalinta sabtida ah ee soo socota ayay yiraahdeen ayagoo sheegay in bishan 25-keeda bishan mayna la dhaarin doono hoggaamiyaha ku guuleysta dalkaasi madaxweynaha ururka ku guuleysta hoggaamiyahooda ama madaxweynahooda la dhaarin doono 25-ka May ayay yiraahdeen war qoraalo ay gudiga soo saareen waxa ay sheegeen in ay doorashada soo xirantay waxaan la sheegay in ay ka qayb qaadanayeen ayaa la yiri 48 xisbi kuwaas oo 19 kamid ay dhowr jeer hore u soo galeen laynka doorashada hase yeesay ururka talada haya ee inta badanna intii ay dalkaas xorta u ahaana talada hay jiray ee la yiraahdo African National Congress ANC loo soo gaabiyo ayaa la aaminsan yahay inuu doorashada ku guuleysto doono waxaa la aaminsan yahay in 100% ay ku guuleysto karaan balay ururkaas halka ururka ku soo xigi doona oo noqdoona ururka leedo Muradi Alliance ama DA la yiraahdo ururkaas oo asagana la filayo inuu noqdo ururka labaad ee ugu weyn doorashooyinka soo la fahansan yahay in 120 sida odareska dhinaca dadka istaraatiijiyada dhinaca doorashooyinka iyo siyaasada odareysa ee dalka South Africa ay ku markaasi weeraranayaan arinta 120 ay ururkaasi heli doona ayaa la yiri halka ururka kale ee la yiraahdo Economic Freedom Fighters EFF asagana la sheegay in 10-14% uu hana doono si kastaba ha noqotee madaxweynaha dalkaasi hoggaamiyaha la yiraahdo Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu markii codkiisa ka dhiibtay magaalada Johannesburg gaar ahaan xaafada ama magaalada ku dhaxtaala Johannesburg ee leedahay Soweto waxa uu ku tilmaamay in uu markale hoosta ka xariiqay dalkiisa wuxuu ugu yeeray taariikh markaasi kadib markay ka soo baxeen midab kala soo cidaraan wuxuuna yiri markale ayaa dalkaygu ay xasuusanayaan ayuu yiri sanadkii 1994 ayuu yiri Ramaphosa wuxuu wargeysi wariyasha u sheegay markuu codkiisa u dhiibtay in ay dadkiisa aad u riyaqsan yihiin wuxuu yiri maxay yeelay wari waxa aanu haysanaa ayuu yiri mustaqbal cusub dal cusub iyo wuxuu yiri wadan markaasi horay u socda isagoo sheegay in uu rajaynayo in ay dalkiisa ay hoggaanka u sii dhuftaan hase yeeshee ururkan la yiraahdo African National Congress ANC loo soo gaabiyay ee dalka taladiisa haystay intii uu dalkan xorta ahaa ama intii ay talada ay dib isu cusheedeen oo dhan waxa indhowayta hareysay dhacdooyin iyo ceebo waaweyn oo ku saabsan wax istamarin masqmaasuq iyo hanti bob taasna waxa ay markaas dhibaato xoogan ku keentay ururka oo ahaa kan loogu jecel yahay Mumusi Mayamani oo asaguna ah madaxa ururka kale ee la yiraahdo ururka taxaalufka dimuqraadiyadda ayaa asagu waxa uu asaguna sheegaya in uu markan doonayo wuxuu ku tilmaamay in ururkiisu uu halabsado codadka ugu badan maadaama uu sheegay in ururkan uu eegay mid fashil xuggan dhex fadhiya isla markaana wuxuu u leeyahay waxa ay dalka ku hoggaamiyeen lacag la kala boobo iyo in qaniimada dalka laga faa'iideysan diido oo dadku ay reer South Africa qarkood ay ka baahan yihiin halka nagala socotaan ba wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda welina jahwareer dhinaca dastuurka ayaa dalka Mareykanka ka taagan gudiga Congress-ka aqalka Mareykanka dhinaca garsoorka ayaa waxa ay go'aamiyay in lug ganaax la saaro xogiyaha dhinaca cadaaladda ee dalka Mareykanka William Barr oo ku tilmaameen in uu bedelka uu noqon lahaa madaxii cadaaladda dalka Mareykanka uu diga rogtay inuu noqdo qareenka gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isla markaana uu diiday inuu sii daayo ama uu xogti hor keeno 400 ee bog ahayd ee uu baaraha sare ee dalka Mareykanka Robert Mueller ama Bob Mueller uu soo daahrugay inkasta oo madaxweynaha Mareykanka iyo ergeygiisa dhinaca ama ninkan madaxda oo gaadhay dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka ay labaduba ku tooxeen in aan la helin wax cadaalad sortaago madaxweynuhu uu soo biyay iyo sidoo kale inuu cilaaqaad la lahaa dalka Russia haddana waxa laga yaaban yahay sababta hadii labadaas ismur inta kuba jirin loo qarinayo warbixinta ee ilaaha deerta loo sii deelay afar qodob oo uu ku timaabay inuu markaas yihiin kuwa uu soo koobay ama meerisyadii asagu markaas uu soo horiyay ayuu sii daayay kuwaas oo ku koobay inaysan ku jirin labada ciladood madaxweynaha midnaba si kastaba ha noqotee 24 kamid ah
markaasi 40 ka xubnood ee gudiga garsoorka ee dalka 40 xubnood bay horta ka kooban yihiin 42 waxa iska leh aqalka dimuqraadiga ee kongreska dalka Mareykanka maadaama iyagu ay majoritiyada ama aqalbiyada leeyihiin 16 waxa iska leh aqalbiyada yar ee jamhuuriyiinta ayaa 42 kaas xubnood aan kala xarin waxay u codeeyeen in ninkaasi la markaasi ganaaxo oo lagu ganaaxo xishmad darro markaasi uu sameeyay ama markaasi in uu markaasi sharciiga iyo waliba garsoorka aqalka kongreska uu xishmad diiday taasoo oo kuma tayso karo Mr. Barr waa wasiirka cadaaladda dalka Mareykanka uma dhigmay uu yahay macnaha xogayaha cadaaladda dalka Mareykanka ee lagu magacaabo dalalka Mareykanka iyo Britain iyo xogay isticmaalaan dadka qaar kood marka qaar ku taawareen balaga yaa marka wasiirka cadaaladda ee dalka Mareykanka uu yahay qofkan la dacweynaya dadkan haystana waa Congresskii Mareykanka gar ahaan waaxda dhinaca garsoorka aqalka Congresska u qaabisan waxa 16kii xubnood ee aqalka jamhuuriga ka tirsanaa gabi ahaantood way ka soo horjeesteen 15 ba goobta ku sugnashay 15 way ka codeeyeen qorshaha wateen dimuqraadiyiintu hallo uu ka maqnaa shirka uu ka muusan joogin si kastaba ha noqotee gudoomiyaha gudigaasi ayaa halkaasii wuxuu ka yiri waxa ay tani tahay ayuu daqiiqado ay tahay farxad taasoo aynu doonayno inaan maanta hore ugu soconno in aynu sameeyno markaasi in la ganaaxo ayuu Mr. Barr isla markaana aan tusno ayuu xishmada aqalku leeyahay iyo sidoo kale in ay tahay ayuu inaan shaqadeena qabsano ma aysan hayn ayuu maana jecleyn buuri inaan akhtiyaarkan qaadano ama go'aankan soo bidno laakiin wuxuu yiri waxa ay taasi noqotay ayuu dana biday ayuu yiri Jared Nadler hase yeeshee mid ka mid ah gudiga aqalka Congresska isla xisbigaas ama isla waaxdaas isla gudigaas ku jiray ee Congress ee jamhuuriyiinta ayaa ku tilmaamay in uu kufsanayo sharciga iyo awoodda uu leeyahay ayuu yiri ninkeeda Jared Nadler ayuu yiri dalkaasi wuxuuna sheegay in ay markaas cadaadinayaan madaxweynaha dalka Mareykanka ayada oo arintaas ay sii socoto ayaase waxa ay dimuqraadiyiinta haatan ay doonayaan in ninkan markaas lagu ciqaabo inuu diiday inuu hor yimaado Barr waxa lagu haystaa inuu diiday inuu hor yimaado aqalka koow iyo inuu sii day diiday isla markaana dadka iyo shacabka Mareykanka uu xogteeru soo bandhigi waayay laba iyo sidoo kale in uu yasay ama uu xishmad diiday aqalka markaasi Congresska iyo waliba gudigan dhinaca garsoorka Sarah Sanders oo ah gabadha afyaanka oo aqalka cad oo iyadoo wasiirka faafinta kale waay ayaa waxa ay iyaduna ay ku tilmaantay in ay tan iska tahay ayay tiri waxa ay ku tilmaantay kufsi awoodeed oo uu sameeyay Nadler taasoo ay la jeeday gudoomiyaha gudigaasi waxaana sheegtay in ay cadaadiska madaxweynaha aysan waxba si noqdooni madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa asaguna waxa uu cadaadis xoogan duldhigay Robert Mueller in uu ka qayb galo ama uu codkiisa ka cadeeyo aqalka Congresska maadaama wali uu yahay shaqaale ka tirsan waaxda difaac waaxda cadaaladda dalka taas macnaheedu waxa weeye madaxweynaha ayaa saari kara xakamayn ah inuusan ka qayb gelin wuxuu sameey kara Mr. Bob Mueller inuu is casilo ama Robert Mueller haba saad taqaanid inuu is casilo kadibna asagoo madax banaan oo muwaadin Mareykanka ayuu taas sameey kara us uma si badna maadaama uu sayfsi uu jamhuuri yahay markaan xogtii uu soo dhiibay oo dhan uu dusiyay inkasta ay ahayd sharciyadu saas inuu wasoo waaxda cadaaladda hordhigo uu hordhigay arintan ayaa waxa ayaduna imaanaysa ayadoo olole uu bilaabay madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku codsanayo ama uu leeyahay laba sano ayaa laga khasaariyay arin aad iyo aad yaab u leh oo inta badan dalalka laga yaqaan dunida saddexaad loo yaqaan ayaa waxa markii horeysay si uu eeg markaasii kasma u soo dhigay barta Twitterka nin la yiraahdo Jerry Falwell oo asagu ka tirsan ama madax ka jaamacadda la yiraahdo Liberty wuxuuna bogga Twitterka uu soo dhigay olole ugu yaray waa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump loo kordhiyo laba sano maadaama laba sano laga dhumiyay oo laba sano wax la baareeyay dadasu yaani wuxuu uga jeeday labada sano ee madaxweynaha baartanka uu ku socday waa la hortaagnaa wuxuuna daba socday qoraal uu madaxweynaha dalka Mareykanka u barsa Twitterka waa hore ayaa yabaan hadhan ku qoray iyo ku celcelinayay oo laha laba sano ayaa laga khasaariyay labada sano wax weyn ma qabalaha waxa laygu furay dabeylo ku saabsan baartanno laakiin arinta yaab kale waxa weeye baartanki wuxuu ka soo baxay oo madaxweynaha markii horeysay qofka magacaabay ninkii baareeyay wuxuu ahaa wasiirkiisii hore cadaaladda ninkii loo jiray Jeff Sessions hadana markii uu Jeff Sessions uu yaani soo dhawaa ninkan gabag inuu qoraalka soo gabagabeeyo waxa la keenay nin markaasii yaani
يعني مارتا إيشي أو مدحونها لا شقيانة يو وأنا كان بار ليه هي ويليام بار مركز كده من وحدة دنيا إلى سيدا يوح لباري هذا نوح ليه مدحونه ولا يقدر ترها هاسيا شيء حكت مركز ولا وديدي هات يرسل نوح ليه هي لا بس أنا هلي كردي موسى إن كنت مدحونه تعرف كيس كأوران لكن قرال كنيك لتشيري فولول أيو سو شيرغري يعني هو حلو ذا جيدت كي أصحابتي سها مركز تام عنيه دو حاي النقطةي إنه شرع جم مركز كواحد قلبي تذكر مركز كأي قاركوا حيو أركن أنفرير وين إن مدحونه مركزنا وحل كرسي دلبضه تاسوين تبغى نقول يقاني وحنا ماي طبعا أرنتاس وحي عام آد آد وقاعد دولة ذيك اللي دمية سوماليا أيه حلالك كرسي كرسي شتري أما حلال كرسي طبعا مرة والبا كتامي شتري أيضا من دولة دي الشيخ شريف دولة دي الشيخ شريف دولة دي عبد القاسم تي عبد الله سبحانه وتعالى هي دوتي أسمع ماشاء الله قطوري أما يوسف عسلي سدوا كلا حسن محمود وتي مدحون حسن محمود وطول وين أسونا وتي حلي قدر شيء زي كوب سويني بدو الله قطري دولة سوماليا دوام وتي أيضا هدر تتن هدر تشل تلاها هسا قطب كل شيء كنتناد وتن كذا واتش سي تري هذه حالة حماية الدورشها نلوكري وارمي يابله مريكان كم مدحونها نواش وكل وضع ضد ما أدي هذا ريابن مراد هذا مريكان يدستور مريكان وكم نوع رحلة هذا في الكرسي يعني وكم وحين تنو الدبال كسي قاسة إن مريكان وكتشروا وحلو يق إنه constitutional crisis أما إنه كتشروا مركزي قلالا سدين عاد دستورك نينج بركا جام عاد جاعد كتالا قبل كاليفورنيا أولي رادو تشون مايكاليس أيا وحا ومقالا لوس أنجلس أيا كتالا أكتوالي جام عادو أيا وحا ويري أرنتان ومركزي ترام وصو شير غري أمو لسو ديغي وحو كتما ما إن أيسان كاهين يعني إيسان كاهين عيار عيار إيقب كتايم عقلي جيسة سحضاي كتر جميس وحونا كتلو عيني تاي أرن قطر بطن وحونا شاقي إن أي تاسي تاي أيولي وح كتر جمي أفعاشي هوري لقو برطاي وحتى هيد أيولي إنو قعام وشرعيقا وافقسان وكهوري ماتري وحو يري خلقان ما ها أيولي قوبها لقو عيارة بولي عيارها كو بدا عكتا إيداد كلو ماوري بولي تاسو مركاسي وقتك قناحا إي وقتك اللي استاكتاقو إي وقتك كو بدا بناك أو بحضو هدو اللي كردية بولي ماشان وادالكي مريكان كأيو يري وقت دي راضان اللقو داري ما يبولي عدير قيبتا دمي ورقا وربحنا دينا عدو الماسيادة